inantaas aad bay aniga iga caqli weyneed wallahi alcadiim waayo mabaan moodin bashow jidhkan inay baayacaan tiiba imika socota aad ula yaabay sodohda intay isqaawisay iyadoo waxna ku heesaynin waxna oranaynin tiri waxa laga xun yahay horumarkayga oo hoogto horumarka laga xun yahay muxuu ahaa ma inaad isqaawisood sariir fadhiisatood cawrahaaga iyo intaad mootiso xubnahaagii taranka faraha la gasho ayaa horumara dee mooyi bal idinkaa eega subxaanaka yaa cadiim wixii aan sheegi jiro dhimi waxay iska noqdeen baabaha waxay isweydiinayeen in badan dadku cabdigood xaguu ka dhacay cabdigood waa qof bini aadana heesihii baa sida noqday waxbaa socda qaar baa imika dee wax kala keenay dee keligay anigu maxaan qaban karaa xukuumadaha leediina de xukuumadihiinu haddii waxba ka qaban kari waayeen anu miyaan wax ka qaban karaya haddii ayna wax ka wada qaban miyaan keligay wax ka qaban karaa intaa markaynu kaga gudubno inteennii waxa baryahan dambe socda waxa lagu tilmaamay heeso aan heesa ahayn waxaa lagu tilmaamay fankii iyo balaayadii iyo wixii halaaga ahaa lagu wada tilmaamay fan iyo waxa aan magaranaysaay dhaqankii soomaalida oo aan ahayn waxaa badatay hablihii soomaaliyadii heesi jirayoo dabarka goostay waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo stuudiyahaygii hore ee magaalada hargeysa star t v ku jira ayaa inan baa igala soo hadashay magaalada hargeysa saacaddii telefoonka markaasay waxay ii macnaysay inantaasi malaas caanood bay joogtay ceelgaabay joogtay kolley sam waxay joogtoon meel ka mid a meelaha bariga somaliland waxay ugu tiri bal waxaad u fiirsataa waxaan ereya ahayn heesna ahayn iyo naagaan cod lahayn baa waxa ay heesta ku magac geysaa jidhkeeda inantaasi aad bay aniga iga caqli weyneed wallahi alcadiim waayo mabaan moodin bashow jidhkan inay baayacaan tiiba imika socota aad ula yaabay sodohda intay isqaawisay iyadoo waxna ku heesaynin waxna oranaynin tiri waxa laga xun yahay horumarkayga oo hoogto horumarka laga xun yahay muxuu ahaa ma inaad isqaawisood sariir fadhiisatood cawrahaaga iyo intaad mootiso xubnahaagii taranka faraha la gasho ayaa horumara dee mooyi bal idinkaa eega subxaanaka yaa cadiim wixii aan sheegi jiro dhimi waxay iska noqdeen baabaha waa hoobaaru way socon weyde waalidii casayd way socon weyde daahiriyaa shamis way socon weyde bal idinku magac u bixiya waxaan haddaba dee jira barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadi doonaa muddooyinkiisa dambe haddii ilaah awoodda la ogolaado 10 hablood ee ugu akhlaaqda xun leh ugu xishoodka daran leh ee heesa iyo kilibadoodii aan idinka soo dayn doono halkan bal u fiirsada hablaha aanu soo xullay inay yihiin hablaha aan anshaxa lahayn akhlaaqdii iyo sharaftii fankana ka tegey iyagoo qaawanna soo bandhigaya heeso qaarkood way cod wanaagsan yihiin ee talow may intay intan qariyaan ay cod wanaagsan sameeyaan halkan ayaa waxaa jira waxyaabaha aanu falanqayn doono maalmahan dambe oo socon doona ay ka mid yihiin injineerku isagoo inoo bedbedeli doona waxyaabaha aynu arki doono bal u fiirsada waxaasi ma heesba ma inan soomaaliyeedba fanaka cawdu billah bal wada fiirsada subxaanaka yaa cadiim injineere ka soco wada dhammee waxaasi waxa weeyaan heesaha soo socda inoo wada dhammee injineere dhammaantood waa heese fara badan oo aanu eegi doono bal dadkuna ay footeyn doonaan awal waxaa loo footeeyaa inanta ugu wanaagsan iyo kacaynkan ugu wanaagsan shakhsiyadda ugu akhlaaqda daran leh ee soomaaliyada intii masraxaysa soo taagtay isqaawisay fanaka cawdu billah weliba qaar baa sodoha ah oo raqabaan ma malayn maayo de sida lagu laakiin amaan rumaysan waayo mar haddee nin haddaba bal intayna barnaamijka u gudagelinba waxaynu gelaynaa
waxa ka dambeeya waxyaabaha noocan waxa ka dambeeya maaha gabdhaha kaliya waa rag dayuusiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkaan caarkiisa ka xishoonin dayuus laba dayuusiina ninka heesaha u qoray ee yiri sida adhaha iyo ka duubaya intuu TV geliyay lacag ku doonaya waxa ajaayib ku yahay nimankan yaryar ee heesahan qoraya noocana lacag baa laga qaadaa muusiga iyo warbal waxaasuu soo saaray markaasaa waxa laga qaadayaa lacag mid laxan saaraya lacag ku qaadaya mid codka saaraya lacag ku qaadaya mid heesaysa lacag ku qaadaysa ka waxaan sameeyay ee waxba mas'uulka ka ah markaasaa waxa ugu cajaa'ibtay ka ugu duyuusaysani waa kuwan la baxay waxaas production media center bala kunka magacay aragteen waa inta ugu dawacsan ugu akhlaaqda xun leh ee lacag ku qaadanaysa isla YouTube-ka intay fidiyaan lacag ku doona ee soo dhigaya ilaa haduu ninkaas nin wanaagsan yahay ama caarkiisa uu u turanayo waxaan intuu ka duuba soomo dhigana laakiin markaa iga gunta kuwiisa iyo kuwa la dhashay iyo kuwa dhalay bay ka go'an tahay markuu iyaga sida loo galaayo kuwa laftoodu sida isu galayaana mooyi waxaan arkay dad Facebook-yada iyo meelaha meediyaha oranaya hiblaayo walaashay anigu de wuxuun baan leeyahay maxay walaasha ku tahay naagta halka intay isqaawisay xubnaheedii taranka faraha la gashay awradeedii horaadadeedii iyo laabteedii iyo labiceedii intay soo dhigtay sida oo kala walaaqaysa waxaad ugu xilanaysaa maxay tahay waxa aad gabadhan u doonaysa inay aad u wanaajiso ama xiriirka wanaageeda ka dhaxeeya de maaha mid wanaageeda ka dhaxeeyo marka aad heesta ay halka soo dhigtay ama YouTube-ka soo gelisay de wanaag naga badhaxay heesta wax ka sheegaya iyadana marka dhahdo waxbaan ku oran laakiin waa inaynu ka hadalnaa maaha waanu isnaqaanaaye ka tag waxa ka sii daran ragii Soomaaliyeed sida hablaha de habluhu malaha heesaha ma sameynayaan galmadiiba erayay loo bixiyo leeydi hiblaayo hooqaad uqsum billahi alcadiim dumar xaasaso caruur laba qaadaya iska daabal kuwii singalka ahaa wali iyaga la guursanoo fariiba gaarin marka waxaad ogaataa waxani ma aha wax ka socda ma garan karo de idinka eegaya laakiin kulleyba inan ka xishoon weyday indhaha dadka indhaha bilaadanka ay la nooshahay indhaha waalidkeed indhaha wadaaladeed ilmaadeeradeed ehelkeedii faamiligeedii ummadeedii inanta ka xishoon weyday halka wax soo dhigtay anna ka xishoon maayo idina ka xishoon maaysan de waa u sheegaysaa waa loo daraya markaasaa waxa kaaga daran midowlaba meeshii cawrada ahayd ee la astureeyay islaamaha berigii hore waxaan ka maqli jiray marka ina yaro xataa shariqa wasi hatta waa ina yaro mardean waxba laga qoraynin bay yiraahdaan ful iyo xanja alla ku geliyo awdan bay oran jireen alla ilaahay kuwana imika ful iyo xanja alla idin geliyo awdanade waxaan aad ula yaabay heesaha qaar ma qurux badna inaanu halka ka soo deyno iyadoo halkan imika wixii ka dambeeyay barnaamijkeena Israaca Soomaaliya studio-heena ilaa 40 qof ay halkan soo fadhiisan karaan Orient oo aan u bedeli doono qaybtii telefoonada iyagoo jiri doona bal dadkana inay inta halka soo fadhiistaan nala doodaan rayigooda ka dhiibtaan waa waxyaabaha barnaamijku hawl u ahaa Cabdigood iyo dadka telefoonka u ahaa inay yimaadaan xubno halkan fadhiista oo doodooda ka dhiibta waqtigooda la siiyo haddii aanu ku qaldanahay nasaxa haddaanu saxsanahay nagu raaca bal inay yimaadaan oo la odhanin keligii buu meel la galay caynkii ahaan jirtay inaad halkan timaadaan 40 qof ilaa 35 qof ma fadhiisan kara si nafisa waliba haddii ay sii socoto waxaan idin profile gareyn doonaa ama aan idin siin doonaa cabitaankiin iyo waxyaabihiin aad studio-ha ku daawanaysay barnaamijka lewski yareeyaa xisaabaadkii insha Allah taala waxa ajaayib ku yahay hadaba ninka intuu kamarad soo qaatay ku maxafsanaya inantaasoo masuuko halka marada ka yar qaad halka wuxuu inanta u qaawinaya clipka YouTube-ka shilimaadka yaryar ee isu tagaya ayuu inanta u qaawinaya soo bandhigaya masuuko heestana shidan wallahi adiga naar ka shidan hal aad u la yaaba aqliga ereyada inta qoray yiri waan heesaya iyo
ma garan karo bal u fiirso oo halkii inan taayira ay maalintii isaxday hees wal oo daahiriya shamisiba eriye meeshii ma jiraan waxaa kaagadan dumarka qaar ragoodii ay arkayaan oo taagan yihiin oo xay yihiin marka erayadan qaadayaan ma aha qaawanaan kaliya inan xubnaheedii taranka ka sheekaynaysa iyo dareenkeedii iyo jililcadii iyo xisaabaadkii hoo baaruudka ahaa intay ka sheekayso odhanaysa weliba haa subxaanaka yaa cadiw waa aragteen dee qaar iminkaanu keeni doonno igu qabo inta xubnaha taranka gacmaha la galaanoo sidaa yidhaahdaan damiirka siinaya dadka soo dhexgeli midda yuu soo yidhahda waad shidnayd mooye ninka qofka dadkaas damiirkoodaynu cabiraynaa bal inaynu falsafad ahaan wax uga dhaadhicino ayaanu rabnaa in odhanku intu yimaadaan ina damiirka dadkani inay miyir qabaan iyo inay waalan yihiin inaynu cabirno dee qof waalan baa intuu maryaha dhigto halkaa cararaa laakiin intaasoo ummadood youtube-ka soo dhigaysa iyadoo qaawan oo isfaraynaysa oo haddana nooloo doonaysa inay ummad soo dhex gasho ama la ixtiraamaa waatee inanta intay jidhkeedii wax ku soo dhejisay samaysay war miyaan diin jirin oo xadiisha loo akhriyin oo qur-aanka loo akhriyin waa la akhriyay qur-aanka waa lagu sheegay miduu cabdigood joojin karaya maaha dee laakiin waa mid wax ka olaahdeeda leh inaan yahow jacaylkeennu waa aniga iyo adiga aayaha nasiibkeenna ilaah baa inoo dooray haddaan waayo argaaga maasajka kaa eego subxaanaka yaa cadiim bal inaad isoo baaqday haddana mar kale kaago bal inaad soo baaqday balami macaanow hoon anaa ku imanaya oo inaba kaa maarmaynin astaamaha jacaylkeenna ummaddaan u wada sheegay inaan adiga kaa doortay adba waad ogsoon tahay imika miyaan hadlayaa ma hees baan tirinayaa miyaan buraanburayaa miyaan nacnaclaynayaa gabadh baa waxaa intay la shirtimi weynoo dee dad dhaleen oo lugaynaysa oo dee haaya oo weliba markii igu dambaysa anigu iyadoo nin lahaan ogaa ayaa iyadoo lugaynaysa intay soo dhaqaaqday video intay jiifsatay subxaanaka yaa cadiim fanaka cawdu billah falaysa mina ayay intay waxsa samaysay bay leedahay waxaanaan ku heesayaa tani hees maaha dee tani hees maaha umana eka wixii dhaqanka soomaalidu ahaan jirtay umana dhowe ee intay soo nacnactiri unbay kamarad hortimi unbay intay isqaabisay waxay doonto samaysay dee waa intaa halkan imika waxaynu ku haynaa heestan bal kiliib inantaasu aanu dahaadnay wax alla wixii dee cawrada ahaa laakiin dee dadka youtubeyada ku wada arkeen oo aanu doonayno inay isqabtaan tan maaha injineere bal waxaad geysaa haddamay kiliibkii koowaad inooge kiliibka aynu hayrka saarnay inooge ee koowaad waxyaabahani waa waxyaabaha soo socda kow inta ay soo dhaqaaqday waxaan u malaynayaa kolley habeenkiisuu kan horeeyo waxyaabaa baa kala baaqbaaqmaya waan idinla socodsiin doonaa kiliibka waa laidin soo tuuri doonaa kow marka qof dee berigii hore dhaqanku wuxuu ahaan jiray inantu inay timaado weliba berigaasaaba lasii maagi jiro oo la ohan jiray waxwada oo caynkano iyagoo hataa asturanba dee waxana subxaanaka yaa cadiim iska daa waxaan inay jirkooda muujiyaan ereygay odhanayaan bay xitaa dee tii ku dhawaaqdana la odhan jiray hayaay oo beri baan xasuustaa yani markaa horeba dee midhmidh waxashnimaahi way jireenoo raggu samayn jireenoo dee qaar baa intay meel isla soo taagaan bay cambaruudka caynkaasa waxba ha iga celinin ee cantuug dibnaha oo waxa heesaa jiray dee fara badan oo xumaa qaar la dahaali jiray baa jiray oo geeyadii jaraysaneed mataqaan jikaarkay jidiinkaagu raaxadaba mid jaahilkaaba dayriyo guddabadeed daamankaa ku dheeraan dayna way ku haysaa duxdan hoo dawana keen hana diidi tumashada laakiin obasidkeedii baa jirayoo duhurkii leelan danna taada ka adkow taa horena waxay ahayd hayin jilacsanaantaadu ma hal jeel ku raagtaa sidee jawharadeeda ciyaar ugu jajabiyaa bal u fiirsa hadda hablaha sidee u jawaabi jireen markay raggani waxaan ku yidhahdaan dee rag baa samayn jiray oo inantu waxay isku difaaci jirtay iyo wixii ninku ku oran jiray
dee waxay ahayd nolosha ayaa laga samayn jiray riwaayadaha oo dadka lagu asturi jiray wadaad bari soo baxo bustaala yiraahdo waa tii riwaayad lagu sameeyay lagu kacay markii dambe dee nimanka hore abwaanada ah dadka way waxbay u sheegi jireen laakiin bal kuwan yiri hablihii isqaawiye ka waran intuu waxa yiri inay yahay jacaylkeenu waa aniga iyo adiga bal dadkiinani dhigeysanayo imaka waxaad macnaysaan erayadan inay yihiin heeso iyo wax kale yihiin inay farmaluuq yihiin inay yahay jacaylkeenu waa aniga iyo adiga ayaha nasiibkeena ilaah baa inoo dooray ilaahan ay sheegaysay leeday way isu koon dooray ilaahan xisaabinaya markan ay jiifto ee ay wax walaaqayso miyaanay ilaahay baabay afka ku soo dhufanaysaa miyaanu ahayn ilaahi abuurtay isaga ee ay u noqonaysa ahaan ahayn haddaan waayo aragaaga message-ka ka eegay warbal waxaan aan ku hadlayaa horta waa maxay dee idinku dhaha ninka waxaan la shiriimo waa maxay dee ninka waxaan keensaday waa maxay ninka waxaan inta u dhiibay iyo kan duubaya iyo tan waxaan samaynaysaa miyay isdhaamaan isma dhaamaan dee wala aniga igana waan dhaamin badda anna halkan ka sheegaya laakiin wuxuu baan isleeyahay inuu ummadda ka qaba anugu mooyi ilaahay baa og waxaan mararka qaarkood baad soo diinta baad kaga fogaanaysaa laakiin deeniyo u soo tiilayriis wacdiyo wax isu sheega xumaha iska qabto wanaaga isfara baa la yidhi dadtii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno yaa subxaanaka yaa cadiim waanu qarinay dee intii aanu wax qarinaynay bal waxaan eega dee ila youtube-ka ku jiraan wuxuu cabdigood soo tuuray maaha bal hadda sheekh inuugu yeeray cali injineer wuxuu cabdigood keenay maaha waa wax youtube-ka ku jiro wax ka qariyay waliba wax ka qariyay waa waxaan ku heesaya furiya xanjaal idin geliyo awd mamiyaan idhaahdaa yaha maxaad uga reebaysaa iska badhe inan yahow jacaylkeenu waa aniga iyo adiga aayaha nasiibkeena inanta sidaa wax u wadaa waxaasay damacday la heesto mid waa idin heesaya fanaanad baan ku noqonaya markii la weydiiyeyna tiri horumarkayga ka xun yihiin waa ka horumarku waa kan horumarku inagu horumarkan garan mayno waynu dambaynaa oo horta kulli anigu dadka anaa ugu badowsano badownimadeyda ama ogolahay laakiin qiyamka qofkan bini'aadanka ah psychologically ama haddii cilmu nafsi ama cilmigan dhimirka haddii la eego ma u malaynaysaan ruuxaasi inuu dhan yahay inuu ruuxaasu dhan yahay ma u malaynaysaan ubadkay dhashay iyo kay dhali doonto iyo kuwii dhalay iyo kuway la dhalatay iyo kuway u dhaxday maxay dareemayaan markay arkaan idinkaan idin dhiibo aniga hayla yaabinay markay noocyadan arkaan maxay dareemayaan ma ku farxayaan ishooda ma ku farxaysaa maraaley kaga yihin maxay u qaban waayeen laakiin de wadamada yurub bay joogaan dee miyaan lagu shahiidi karin kuwan laftooda demooyi mararka qaarkood bay caqligaaga gadayaan xumaantu markay badato laakiin anagu xun baanu leenahay warkii waxaan yidhiyowna ka jooji kan ka duubayowna gamcuhu ku go-ee hablaha sidan intaad ka duubto banaanka ha soo dhigin naa idina dhowrsada oo toobadda way furan tahay oo dee laydinma diidin ka toobadkeeno waxaana wixii aad ka saari karaysaan intaa ka saartaan ilaahiinii u noqda oo cafis weydiista taasaa ka khayr badan halkan in laga daawado jirkaaga iyo adigoo wax walaaqaya waxaa ka wanaagsan idinkoo dib u noqda waxaa ka wanaagsan idinkoo ilaahiinii u noqda toobad keena ila way furantay toobad intaad nooshahay oo dembi dhaaf rabbigiina weydiista oo waxaan ka daaya iyo xubnahan taranka ee gabcaha wada gelinaysaan iyo waxaan imika styleka idiin noqday dee subxaanaka yaa cadiim inaa waxaan ka daysaan dee wuxuu yidhi duni wada halowsan dadka wada jacayl galay ayaan dacal ka raacay malaa iyaguna tii adduunkee dee xumihii iyo freemasoniskii iyo nimankii ay samayn jireen xumaanta u go-ay ilaahay dee
hortiisa ku dambaabay baad idinkuna dacal ka raacaysaan miya bal imika haddaad daawanayso waan hadlayaa wixii aad ka soo halkaas soo dhigteen baan ka hadlayaa maxaa dareemaysaa xiskaagu wuu dhammaa markaad waxaan duubaysay ka duubayeyna xiskiisu wuu dhammaa ka waxaan qorayna xiskiisu wuu dhammaa ku talax tagi mayni wala waxba ka weynaa reebin thank you dalmaro walaalo waxaa jirtay heestan horta dad badan baa wax ka bixiyay waxaana u sheegayaa dadkii heestan ka falceliyay heestan dadkii ka falceliyay oo commentiyada khaldan ka bixiyay ama sida khaldan uga hadlay ama hanjabay dad badan baa hanjabay waliba qoraal igu soo hanjabay waxaan leeyahay horta dhamaantiin waa ida cafiyay waan ida cafiyay sababtan idin cafiyayna waxay tahay waxa la yiri biyo meel godan waxa wax ka bilowdeen oo wax hawsheedii wax ka bilowdeen aniguna cudurdaar baan ka keenay tan waana tilaabadeena dib baan uga baxay in allaale intii heestan ka falcelisayna cafa aliye masaabax bay iga yihiin haddaan sii wato hadalkayga waxaa jirtay dalmarow in cajilad la iigu hanjabay hadda ka hor 2 sano ka hor horta aniga noloshayda horta anigu media anoo ka calacalaya ama anoo wax ka sheegaya ama anoo maxaa la yiraahdaa problem ka hadlaya lama arkin laakiin waxaan ahay gabadha kaliya oo Soomaaliyeed oo 2 sano dad aysan aqoonin garanaynin waxay yihiin waxay ka rabaanna ayaan garanaynin ay u hanjabayeen waxaa jirta videogaas dalmarow adigana waan ku tusay asxaabigu dhown waan tusay booliska Sweden waan tusay waxaa jirtay 2 nin oo indhaha soo duubtay oo runtii 2 indhood iska soo xireen baaskoolad mudug hal midba baaskoolad gacanta ku haysta midna halka buu ag fadhiyaa kan baaskoolada haysta hadlaya wuxuu leeyahay maya deeqa heesta biir noocaas oo aad soo gelisay YouTube-ka oo magacaas leh waxa aad ka waday haddaad sheegi weydid biir dhowr saacadood gudahood baaskooladii buu furay 4 xabadood baa ku jirtay wuxuu yiri 4 xabadood iyo qaar kalaba inay kugu soo maqan yihiin ogow biir saasu xog buu baaskoolada u xiray fiidiyowgiina wuu damiyay ajaladii baan qaaday 3 qof baan tusay booliiskan u geeyay arrintii way ku jiraan xitaa leerka ay isticmaalayeen iyo qaabkii baa la soo saaraya dadkan wax ka qarsoomaya male adduunkan ugu soo yaacay ma jirto bilaash qof la iskaga hajabay ma jirto marka gabar maantay 2 sano hanjabaad ku socon karto oo maskiina fanaanada maxaa la yiraahdaa waxa inta yarta isku qoondaysto video iska soo saarta oo fan aan cidna maxaa la yiraahdaa madaxweyne ku garab taagnayno dawlad lahayno maxaa la yiraahdaa ku fangareynayno adduunka caalamka markaan la kulmo fanaanada qaarkood ama aan arka xitaa wallahi marka qaarkood waan ooyaa meesha fanka Soomaalidu ka taagan yahay ka ooyaa fahmaysaa marka intaas anagu rekooroni ku saarnaa heesaha inta badan aan samaysta kafee yaraan soo shubtaa heest aniga la igu haysta baan samaystay tan hadda nimanku igu hajabayeen aan samaystay marka 2 sano gabar haday jirto Soomaaliyeed oo hanjabaad ku socotay oo la aamusay haday jirto bilis la soo xiriirgelin bay noqonaysaa waliga kama hadlin laakiin haafto deeqa in afro imaka in hanjabaad naftaada aba kugu timid sidaynu ognahay sharciyadan westernka degantay waliba dalalka Scandinavian-ka haweenkana xuquuqdooda aad loo ilaaliyo in videogan ugu dambeeyay aad soo saartay haddii uu u gacan galo in media-da European-ka ama Scandinavian-ka oo ay soo bandhigaan Facebook iyo social media-da intii qof ay kugu hanjabtay waxa dhici karta inay u isticmaalaan propaganda ka dhan ah Soomaalida iyo
muslimiintu inaanay ahayn dad la qabsan kara wadamada Scandinavian-ka oo kale oo la odhanaya inantan bal eega waxay samaysay waa intaa jirkeeda soo bandhigto intaasoo hanjabaadana way ku timi adigu haddii ay kula soo xiriiraan diyaar miyaad u tahay inaad noqoto ushii lagu garaacayay dadka islaamka iyo Soomaalida may walaalo may taas ma noqonayo ilaahay baana ka magan galay ilaahayna waxaan ka rajeynayaa amuurahayga sida kale inuu iigu fududeeyo anigu wadankan waa deganahay sharci baan ka haystaa Swedish baanahay guri yar waan ka haystaa shaqo yarna waan aadaa wax intaa ka badan ugama baahni waxyaalahan isla dhexyaacayaan oo dadka qaarkood u hawoodaan aniga qof u hawoota ma ahi anigu markaas ka duulaya damiirkayga qadiyadeed qofka aan anigu ahay waxyaalaha iga suurtooba waxyaalaha aan u dhinto qofku waxaa jira meel u dhintaa jirta sababtoo anigu qadiyadeyda iyo dhaqankayga waa ku dhintaa qadiyadeyda iyo dhaqankayga waa ku dhintaa heesahayga xitaa waxay u badan yihiin dalmaro heesaha jacaylka anigu way igu yaryihiin intaas waxaan dhaqan Soomaaliyeed baan ka hadlaa fahamti ummad meel ku nool Afrikaana baan nahay dad islaam baan nahay wax ka hadlo wax sheegay dadka kale intay heesay rabaalka iskaga mashquulsan yihiin anigu waxaan hay baan bandhigaa ma fahamtay waxa weeyaan taani igama suuroodo noloshayda adduunka intaan saarnaana oo aan wadan inta aan wadankan joogayna booliis hal maran albaabkiisa tagay markiina cajiladii anoo wada iyo telefoonkaygii baan u tagay hanjabaadahay weligayna meelahaas ku arka ma ilaahay lama kulansiiyo marka inaan haddana maxaa la yiraahdaa arrimahayga u geeyo ama Soomaalideena waxaan anigu waa basta cafiyo waxa la ii dhiman waa cafiyo laakiin wixii aniga hadda ii record garaysan ee aniga sida goonida igu hanjabay meel bayaan taas adduunka hadda daa'irada waa cafiyo xitaa idiga yeelayso qolaas male sababta kuwii 2 sano ka hor kuwii haddana waa iska cafiyo wax hadda dambe oo aniga aan dad cadaan ugu tagiyo ama la caawiyo dhibaato xagga niga haysatay waa seexan kari waay ma aha cajiladii maalintii aan u geeyay 2 sano ka hor bay ahayd waliba 2 sano way ka badnaan dhowr bilood baan aftay ilaa hadda ila soo xiriiraan okay ma tahay maxamed walwasha ma baqda waxaasna ma jecel waxaan ku yiraahdo aniga afaarahayga halkaas ku ekaada faad arada la soo xiriirta dhibaato arka marka anigu taasaan u jeclaan ba afaarahayga waxayga iyo ma fahmaysaa haddaan ka badan waayo of course shaqada waa la kala leeyahay haddaan amni xumo dareemo anigu waxaan ku khasbanahay inaan u tago inaan hala caawiyo of course ila tabarka lama haystee laakiin caadi ahaan inaan anigu hawlahayga waxaan dhex Soomaalida dhexdeeda aan anigu runtii aan iyo dhibaatadan aniga hadda ay haysata inaan ula tago hadalkaaga dhigiisa waan fahmaya walaal waan ku mahadsantahay inaan Soomaalida ula tago lagama yaabo inaan Soomaalida inta ka kaxeeyo ajnabi geeyo oo haleegala caawiyo lagama yaabo fahmaysaa marka saale waxay taano dadkayga iyo dhaqankayga iyo diinteeda waan jeclahay marka dadkayga leeyahay dalmarow waxa soo galaya dad oo waxa soo galaya muslimiina soo galaya oo kala wadanka inaguna nool oo ayaga laftirkooda hadii dhibaatadoodu gaarto ma fahmaysaa marka ilaahay igama dhigo ushi muslimka iyo lagu garaaci lahaa dadka qaxootiga adreemaya kiiskan kiis culus weey laakiin Soomaalidu waa iska dhayalsanaysaa aad baan ku fahansanahay deeqa markaad hadda horta waan ka anigu markhaati ka ahay inaad tahay gabadh aad iyo aad u dhowrsan dad badan baa waxay ku leeyihiin balwaday leedahay waxaan ka qirayaa inaad balwadaha aanad dadka ku wanaagsan aanad ahayn amaba yaqaana waana dad darisaho intaa wada socday oo nolol fara badan wax badan dadka waxay yaqaanaa aad iyo aad taas waan kaaga markhaati kacaya qodobka aan haddaba aan jecelahay inaan ku weydiiyo ee kale waxa ay tahay deeqa comment fara badan baa laga bixiyay haddii aan qaar ka mid ah aynu halkan akhrino dadka qaar waxaa bay leeyihiin deeqi way kor bay u sii qaaday waxyaabaha qaar oo xataa heer waxay gaadhay ay operation isku samayso si ay xubnaha jirkeeda qaar ka mid ah ay u muujiso quruxdooda iyadana commentiyada maxaad ka leedahay dalmaro horta ودي قصص ما يورت وعن قصلي قصرت فلحنت من موجو وانا أركي وحاس ما قرقرين لكن تعو حن كلا هاي إن أنا وضن كان ودقنا هاي رنت هذان كهلا برنامج شو حن كقيب جلا أو تربضن وحيالا بدر دليل هذا اللي جوا عيقلنا يعني كقيب جلا مر والبا مركا وحيالا أنا قررت أنت بدن أن كدولو أو أن رنتي أن أدك حاجة أصارة واحد هاي وحن استعمالها هالكلمة أو أهو وحقتها qofka aad tahay ahow aan waan jeclaa qofka wax uu yahay
xitaa waxaan jeclaa qofka markuu fikrad bixinayo tiisa inuu ka bixiyo uusan dad kale soo eegan ma garanaysaa marka ahow waxa aad tahay fikrad anoo isticmaalaya ereygaas diyaanadoo kale waan ka waaniyaa timaha in jilcisiyo wax lama bariyo waa ka waaniyaa in dad kale lagu daydaasado waa ka waaniya qofku inuu qof fikradiis ku socdo waa necbaha runtii waana ka waaniyaa marka aniga waxaas ka waaninayo runtii inaan anigana operation isku galo ilaaha maxamed sameeyaan ku dhaartay noloshayda inaan jirkaygana operation lagu samayn weligayna aanan ku fakerin ilaah baan ka magan galay ma baahnin qodobka ugu dambeeya iyadana aan kaa weydiinayo videogaasi aad soo saartay dadku waxa ay leeyihiin waxa bilaabmatay oo ay Deeqa Afro ay wadada u furtay 2019ka wixii ka dambeeyay iyo gudihiisaba in la arki doono dad aad u tiro badan oo videoyo hit ah oo dadka ay aad uga qaydiyaan soo saari doona miyaad u bilowday markaa miyaad dareemaysaa kelmadaasi ما وما بلابن inaan u bilaabana marraba sababtaa waxa anigu horta mar walbaba u taagnaa oo aan jeclaa inaan khaldan marrabo waxa aan u taagnaa waxay tahay waa dhaqankayga waxa aan u taagnaa waxay tahay waa qadiyadeyda anigu aan leeyahay taasna waa diintayda taasna inaan khaldo oo tusaale xun u noqdo no ma noqonayo mana rajaynayo runtii haddii ay qaar soo saaraan maxaad kula hadday soo saaraan waxaan kula talin laba la iska daayo usho anay ugu dhacday aniga ha igu ekaatee idinkuna ha isrifinina soo saalaydii rifinin meeshaan waa la isrifayaa taasaan dhihi lahaa keliya mana rajaynayo sida kale kaga fiican saana hadda rabaa hadda kadib inaan wax kusoo saaro wallahi sidii dacwadii la yiri maxaa ku baray baariyi dayo xageed ku baratay cadaaladda masay tir ishcari ka laalaada marka in waxaad leedahay usho anay u dhacdo si fiican la ishcari ka laalaada ku qusqaatay way usho Deeqa Afro ku dhacdaa ku qusqaatay waa qolada isla videoya nooc kala soo saaray ma mu'manayn ugu dambeyntii waa naxyaaba darka qoxsleed ama lagu yiraahdo tiiba oo horseeday Deeqa aad baan ku salaamayaa kaagana mahadcelinayaa inaad waraysigan macaawa halkan nagu siisay ugu dambeyntii Deeqo maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigan kooban ama aad leedahay dadka ku daawanaya iyo dhammaan taageerayaashaada intaba dal marow dadka horta i daawanaya dhammaantood waan salaamayaa sanad wanaagsan baan leeyahay sanadkii cusbaa oo soo socda dadka laakiin fankayga ku xiran waxaan leeyahay salaan mugweyn baaxad weyn baan digu salaamay si gooni aan u salaamay dadkaas dad kale waxaa iska jira Soomaalidu dhinacay u badan yihiin ahoo runtii aan aad u xubsan qoladaasna waxaan leeyahay saaxiibaya ilaahay idinkana haydo soo hanuushay waxubsada wax walba xogogaal ka noqda waxaad aragtid ha xukmin qalinka ha u qaadanin hubi maxaa la yidhaha xogogaal noqo baar wixii dadka wax weydii hala soo boodin dadka ha xukminin ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacayl iyo walaalnimaan isku leenahay haddaanu dadnahay bini-aadanimada horta tii ilaahayba intaan la gaarin Soomaalidu bini-aadanimada lumisay war bini-aadanimadu waa beeska ugu horeeya taa dhis fahmaysaa intaasay kusoo gabagabeyn lahaa walaalo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Deeqa Afro oo barnaamijka caawiga la qayb qaadatay oo aan leeyahay Deeqa aad iyo aad baan ku salaamayaa inaad barnaamijka igala qaadatay thank you very much dalmar walaalo aad iyo aad baad u mahadsan tahay boqolkiiba boqol waxaa tahay walaal jira waxaa tahay walaal aad u qiimo badan runta haddaan ka hadlo damiir fiican baa tahay runtii karti badan intaas waxaan ku leeyahay noolow walaalahay waxaan ku iri halka sidaan walaalahay u jeclaa oo kale ku jeclaa halkaas aan kaasi jeclahay runtii aad iyo aad waa saaxiibad qaaliya oo runtii aan uga mahadcelinay barnaamijkeena caawiga la qayb qaadatay Deeqana waa taasoo waa idin cadaysay videogiina waa laga saaray baad mari ku tiri video allah thank you dalmarow aan sii dhamaysto video waa laga saaray wiilkii safar buu galay isagoo safar galay ma raadinay israadin waqti nagu qaadatay runtii laakiin aakhirkii alxamdulillah waan helay videogina waa laga saaray videoyada dambe kale dadka gashaday waxaan leeyahay walaal iska tuuro waxba idiima tarayaan iska tuura waa ka codsanaya waxaan kaloo dalmaro aan sii codsanaya waxay tahay dad waxaa jira pages samaystay Deeqa Afro anigu waxaan leeyahay Deeqa Aadan Muuse oo soo gaaban kaliya ayaan leeyahay page baa waa dhexe wiilii sameeyay pagekaas
بالكهر بقى قدام بيسي إن وحلو شهر قرية وحن هذا سياحية ومالها محل هذا حكم بقار وحن الكي لين تصور هذا سوقة إن واحد يسوى كدر هي إسكاري ولا وحال ولا ضد كاي ودرنا إسكتورة إسكار اللي قراية إيجاب بلاغة تذكروا حالة عاوية سيدي بيتشلاس أو أنا جاي متلي بينت على طول لها إن يوتيوب يدا أنا لا كلا طول قف كستو أنا قلت ويدا عفي لكن إسكبحي يوتيوب يدا قف كستو يوتيوب كعشرة إسكبحي هذيك العفي إسكار قبل صار نقرأ وكنت عوينية aad baad u mahadsantahay waa facebooka deeqa oo dad badan youtube yada dhamaantood iga saara wixii hore bix waxaan soo wadaa ka daran bay ku qorayaan ha ma yada xitaa fanaaniinta caayaan waxay leeyihiin blaaye aniga yaa khatarsan يعني meelahan waxaan aniga ka suurto ma qof ma tali karaa qof ma tali kara aniga ma tali kartaan wada maanta dalmar ma tali karo leesma ma tali karo marka dadkana waxaan leeyahay markaad aragtaan qof oo wax qoraya walaal dadku waxaad moodaa marka qaarkood Soomaalidan waxa israato maxaa hore ka qayb qaadanaya ma isdhahayaan ma qofkiiba ma qof kala war waxaan fanaaniinta meelaha la carcaraya ma ahan iyagii anigu horaan ka gartaa fur gudaha gal arag inaga daaya walaaleel waxa aad iska hor carcarlaysaa iga daaya aniga ma aha anigu waxaan leeyahay deeqa aadan muusahal xataa deeqa aadan muusay samaysteen afro iyo reel iyo gadaal ka raaciyeen magacuu isbedelaya uu ka ogolaanaya facebook ma ogtaa aniga kayga page-kayga bilkorba ugu dambeysay oo wallaahi oo bilaahi inaan wax ku sheer gareeyo iga daaya dadka ay ku dirinay waxna ku heesaynin waxna oranaynin tiri waxa laga xun yahay horumarkayga oo hoogto horumarka laga xun yahay muxuu ahaa ma inaad isqaawayso sariir fariisatood cawrahaaga iyo intaad muujiso xubnahaaga taranka faraha la gasho ayaa horumara deemooyi bal idinka eega subxaanaka yaa cadiim bixaan sheegi jiro dhimo waxay iska noqdeen baabaha waa hobaaru way socon weydi waalidii casayd way socon weydi daahiriya shamis way socon weydi bal idinku magac u bixiyo waxaan hadaba deejin